السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وعبد الرشيد علي شيخ محمد وهي صوماليين عاو waxaan rabaa inaan ka hadlo Ethiopia iyo Masar. waxaan ka soo horjeediyay America iyo China. madaxweyne xasan maxamuud reer bari iyo reer galbeed dhankee raaci doona. ciwaankaygu waa intaas. shacabka Soomaaliyeed warkeena waxaa saldhigoo aayada quraanka qaala tacaala fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuun. fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuun ba ilaahay yiri waxa daadan aqoon shayga adan garanayn dadka yaqaan weydii way. idaacadu maanta waxay sheegayeen xasan sheekh maxamuud inuu raacay China oo ku raacay oo ku taageeray Taiwan inay ka mid tahay jasiiradda Taiwan inay ka mid tahay dhulweynaha Chinese-ka inay ka mid tahay oo aysan dal madax bannaan aysan ahayn. taas waa qodob. maxaa ku kalifay xasan maxamuud go'aanka inuu qaato? waa qodobka labaad. madaxweynuhu xagga Ethiopia Masar wuxuu u badan yahay baa la sheegayaa xagga Masar. taasna madaxweynaha maxaa ku kalifay? iyo qodobka saddexaadoo dagaalkii saddexaad oo adduunku hadduu dhowaan bilowdo go'aamada uu qaadanayo xasan maxamuud oo masiiriga ah iyo dalka Soomaaliya seebaa dagaalka saddexaad iyo go'aamada xasan maxamuud dowladdiisa saamaynta ay isku yeelanayaan oo isla falgelayaan dalka Soomaaliya ma khayr baa ugu jira? hadduu khayr ugu jira imisuu la eg yahay oo la saadaalin karaa? ma shar baa ugu jira? sharkaas imisuu la eg yahay oo la saadaalin karaa? arrimahaas aan ka hadlin. waxaan ku hormarin arrinta China iyo Taiwan. waa jasiirad ka mid ah dhulweynaha China. waxaan is leeyahay arrintan madaxweynaha laba qodob baa ku kalifay. midda koowaad, dowladdii ka horreysay oo maxamed cabdullaahi farmaajo sidaas oo kale ayaa markay waftigii Maraykanka iyo waftigii Yuhuuddu reer bani Israa'iil ay tageen Hargeysa ay tageen oo Muuse Bixi la kulmeen, markaas oo Muuse Bixina tagay dhowr rin oo asaga ka socotana tageen Taiwanna dad ka yimaadeen oo ay yimaadeen Somaliland. halka arrintu markay gaartay Somaliland ay tiri Taiwan waa wadan madax bannaan, Taiwanna ay tiri Somaliland waa wadan Soomaaliya ka madax bannaan. markaasaa maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dowladdiisii waxay qaateen go'aan ah in China la garab istaago oo la yiraahdo wax Taiwan la yiraahdo oo madax bannaan oo dowlad ah ma jirtee Taiwan waa jasiirad ka mid ah dhulweynaha China. Chinese-kuna wuxuu yiri Somaliland wax la yiraahdo ma jiraan, Soomaaliya un baan garanaynaa annagu haddaan nahay dowladda China, mana aqoonsanin wax madax bannaan oo Soomaaliya la yiraahdo Somaliland ka go'ay, Somaliland la dhaho oo Soomaaliya ka go'ay say 60kii isugu darmadeen. wax ka dambeeyay oo kala go'ah oon aqoonsanahay annaga Chinese ma jiraan. saasaa China na tiri. xasan maxamuud marka raadkaas ayuu daba socdaa dowladdii ka horreysay. waa qodobka koowaad. qodobka labaad, maalmahan waxaan arkaynay wafti ka socda Ethiopia oo ku noqnoqonaya Muuse Bixi iyo Somaliland. waxyaalahay ugu noqonayaanna waxay baraha bulshada waxaa laga sheegayaa arrintii Dani uu bilaabay oo la soo kulmay Abiy Ahmed oo ahaa dowladda xasan maxamuud baan ka hor imaanay taageer oo janaaladii uu farmaajo xirana fur oo Siciidani bilaabay ayaa Muuse Bixina laba noqday iyo jabhadiisa SNM oo Hargeysa haysata. ninkii ahaa lafta gareen oo koonfur galbeedna
shalay Ethiopia joogay inuu maanta soo noqday iyo inuu weli Ethiopia ku maqan yahay garan maayo kulli wiilashii laga qabtay oo Soomaali galbeed ay qabatay iyo cagshar oo al-shabaab ka mid ahaa oo koonfur galbeed digli mirifla ahaa inuu soo kaxaysanayo oo asagoo xabsi baydhaba ku xiranayo ayay Facebook-yada iyo qalabka warbaahinta ay sheegayaan channelkii uu farmaajo waagii hore xirana noofur xaashiq baan la dirin sida dani oo kale inuu asagu meesha u tagana idaacadu waa sheegayaan marka waa 3 nin oo cadaystay dani baa koob bilaabay Muuse Biixi baa ku xigsaday ninka la yiraahdo lafta garaan baa hadda 3 ah waxa la sugahayaa ninka la yiraahdo qorqor iyo cali guudlaawe iyo Umar Finish oo gobolka Banaadir yaa soo haray Jubaland Axmedobe waxa leeyahay waaba xanuunsan yahay wuxuu jiraa meesha la dhaho Dubai qoladii Imaaraadku jira isbitaal buu ku jiraa baa la sheegayaa ninka markuu soo noqdo ayuu kulli asaguna Ethiopia iyo milis ninka Abiy Ahmed inuu aadana waa laga yaabaa Kenya inuu u diidana oo tiraadad aadid meesha waa ka qaadinana waa laga yaabaa laakiin warkaygii dhowr bari ahaa asbuuc ka hor meelahaas ama 10 bari ka hor markaan lahaa irir Soomaale wuxuu jiraa dhanka Masar iyo Mareykanka daaroodkuna waxay jiraan dhankan Ethiopia iyo qoladan bariga oo Ruushya China waagaas waxaan idin sheegay shacabka Soomaaliyeed Axmedobe inuu daaroodkaas ka mid yahay Ethiopia u sii socdo Abiy Ahmed marka isaga inuu arintaas ka mid noqdo iyo inuu Kenyaatu ka reebaan labadaba way dhici kartaa waa 50-50 Axmedobe laakiin waa arki doona markuu yimaado asaga warkiisa cadeysan doona arinta awgeed waa qodobka labaad oo asleeyahay maantay inuu China garabkeeda galo oo yiraahdo Xaasi Maxamuud Taiwan ma aqoonsanin Muuse Biixi baa la rabaa dhulka in jilbaha loogu dhufto oo Xaasi Maxamuud jilbaha dhulka ugu dhufto oo burs celiyo raba oo yiraahdo meeshaada joog maxaa ku geeyay Abiy Ahmed iyo Ethiopia maxaa kugu xiray janaaladii farmaajo soo xiray maxaa kugu daray maxaa dani igu raacday halkaas qodobka labaad ku kalifaysana aan u maleynayaa sida qiyaasaha marka xaaladaha jira marka mataqaan balance loo sameeyo iyo isbarbardhig waxa saddexaad oo raaci karta arrimo madaxweynuhu og yahay oo annaga shacabka aan ogeyn oo ama horay u ogaa intuu madaxweynaha uusan noqonin ama intuu madaxweynaha noqday iyo safaradii badnaa uu galay uu ogaaday oo isleeyahay adiga reer bariga iyo reer galbeedka reer bariga ayaa adiga Xaasi Maxamuud iyo dalka Soomaaliya dan ugu jirtaa taasuna waa dhici kartaa inuu bariirihiisa cadaystay oo arintaanu ay hordhac u tahay inuu rabo inuu Ruush iyo China meeshay aadaan inuu aado oo marka arintaanu bilowgii Xaasi Maxamuud uu dalka Soomaaliya reer bariga siyaasadiisu inuu ku xiray oo halkaas aadina waa laga yaabaa inay taas aysan ahayn oo wax cusub oo anagu ogeyn madaxweynaha kaliya og yahay iyo mustaqbalka dambe dagaal saddexaad hadduu dhaco inuu reer bariga raaco China iyo Ruushka inaysan ahayn laakiin labadii aan soo sheegay oo midna dawladii hore wadadeedii ah midna arrimaha Hargeysa ka socdo maalmahan ay ka wadaan Abiy Ahmed iyo dawladiisu oo ku noqonayaan Hargeysa si Xaasi Maxamuud looga hor yimaado oo Muuse Biixi iyo Dani iyo lafta gareen saddexdaas hadda la hubo inay iska xaadiriyeen Adsawa iyo Abiy Ahmed labadaas qodob baa laga yaabaa laakiin taas saddexaadna marka adduunka la fiiriyo Ukraine iyo Taiwan waxa ka socda Ruush iyo China waxa ka socda NATO oo Mareykan iyo Yurub waxa ka socda marka la fiiriyo waxa laga yaabaa inuu soo dhawaaday dagaalkii saddexaad xasiiqna xogo annaga shacabka ahayno farabadan inuu hayo deedna uu isqaabeeyay
oo maxaan ku iraahdaa uu hadda dhanka reer bariga inuu xaggiisa inuu isku badinayo inuu rabo intaas waxaa ku lifaaqan xaaladdu hadda waxay qarka u saaran tahay ama waxay u eg tahay Cuba Missile Crisis 1963 arrintii nuclearka ay geeyeen Sofiyeetkii Cuba qoladan NATO ay soo dhigeen waddankan la yiraahdo Turkiga iyo Czech inuu ahaa baan u malayn Czech Republic oo waga Czechoslovakia la oran jiray meelahaas inay ahayd baan u malayn oo lagu soo dhaweeyay dhunta laga soo galiyay Sofiyeetkii asaguna uu Cuba geeyay oo Florida u muuqata dadna markaa nuclearkii la isku qaraac markuu dhawaatay arrinta ay ka heshiiyeen NATO iyo Warsaw arrimihii oo kala hadda muuqda ka soo bixitaanka Afghanistan ay ka soo baxeen reer galbeedku barigana ka soo baxeen bariga dhexe oo ay ka soo baxeen mataqaana wadamadan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo ay ka soo baxeen Suuriya ay ka soo baxeen Iraq ay ka soo baxeen waxaasoo dhan waxay ahayd isku diyaarin dagaal lala gala China iyo Ruushka arrimaha waxaan si fiican ugu faahfaahiyay markii diyaaradda ay dadku geesaha dhinac cararayeen oo ay ka soo baxayeen Afghanistan oo maaqan 2 jeer 3 jeer ka hadlay ayaan sheegay dagaalkii saddexaad iyo China iyo Ruushka isku meel iyo Ingiriis iyo Mareykan oo isku meel ifafaalihiisii isku diyaarintiisii iyo diyaar garowgiisii weeye ka soo bixitaanka Afghanistan laga soo baxay dhowrkaas habeen baan si fiican arrinta ugu faahfaahiyay marka Xaasi Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo dowladdiinan iyo baarlamaanka arrinta dagaalka saddexaad waa qataro waaweyn weyn isku diyaarintuna waa qataro waaweyn bilowgiisuna waa qatar weyn markii faraha la isla galo dagaalku xoog u bilowdana waa qataro waaweyn marka Xaasi Maxamuud waxaad u baahan tahay inaad la tashiga badsato inaad tala badsato dad khuburo xagga diinta ah iyo dad khuburo xagga siyaasadda ah iyo dad khuburo xagga mataqaana militariga ah caalamkan taariikhdiisii hore iyo midda la joogo iyo waxyaalaha soo socdana information badan ka haya waya arag ah dadkaas inaad urursato oo la tashato oo aadan go'aanka ku degdegin go'aan qaadashada aadan ku degdegin arrimahan reer bari iyo reer galbeedka aadan ku degdegin laakiin dad khubura oo 70 jir ugu yar yahay oo 50 sano dawladdii Soomaaliya ka soo shaqaynayay 50 sano ugu dambeysay dawladihii Soomaaliya ka soo shaqaynayay 60kii ilaa 90kii 2000 ilaa 2022 dad expertise ah oo kan u yar 70 jiro 8 ilaa 90 caalamkan taariikhdiisa hore iyo waxa lagu jiro iyo waxa soo socda saadaalin kara waxa lagu jiro qiimeyn kara wixii la soo dhaafay taariikh ku filan ka haya intaas inaad urursato go'aankaad qaadanaysana adoo xog badan oo dad khuburo ay ku siiyeen oo aqoon iyo way arnimo iyo information la isku daray ah inaad adiguna go'aankaaga iyo saaxiibada ama Soomaali ama shisheeye wixii aad ka hesho oo information iyo warar ah iyo aqli inaad ku darsato ugu dambeynna fayda azamta fatawakkal ba ilaahay yiri ad ilaahaaga tala saarato dalka Soomaaliyana meeshaas leedahay damba ugu jirta ad u go'aamiso intaas waxaan kaga tagay arrintii China iyo Taiwan iyo Somaliland iyo Hargeysa Ethiopia iyo Masar Xasan Sheekhow arrinta Ethiopia iyo Masar waxay ka kulushahay oo ka qalafsan tahay oo ka qaab daran tahay arrinta Taiwan iyo China Somaliland iyo Taiwan Soomaaliya iyo China isku meela Taiwan iyo Somaliland isku meela waxa ka qatarsan arrinta Ethiopia iyo Masar iyo webiga Niil ayaa wax badan ka halisan oo ka qatarsan ayadana arrintaas go'aan qaadashadeeda
yayna kuu keliyeysan dad aan ahal u ahayn oo fas'alu ahla dikri baa ilaahay yiri aan arrintaan webiga niilka Itoobiya iyo Masar go'aanka laga qaaday saxda aan haleeli karin oo da ahaana 7 sano ka yar way arnimaduna 7 sano ka yar tahay ilaa 50 sano 40 sano aan dawlad u soo shaqay Soomaaliyeed cilmigooda diinta iyo cilmigooda siyaasadda iyo cilmigooda militarigu meeshii rabay uu ka hooseeyo taariikhdii hore iyo wax hadda jooga iyo waxa soo socda inta isku dhex dhafa oo isku walaaqa go'aan sax aan ka soo saari karin inta qol kugu xirtaan inaadan madaxa u ruxin oo aysan ka feermaysan go'aamo khaldan oo dalkan Soomaaliya masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa xiriir weyn la leh hadhowna qasaaro weyn dalka Soomaaliya uu go'aankaas dhaxal siin doono arrintan marka Itoobiya iyo Masar iyo webiga Niilka ayadana ku fududan dadaan ahal u ahayna ha kala tashan dadkii hadda aan kuu soo sheegayay arrinta China iyo Taiwan markaan ka hadlahay oo la hadad taariikhda la soo dhaafay midda la joogo tan soo socota cilmiga diinta cilmiga siyaasadda cilmiga militariga expertise ku ah 70 jir ugu yar yahay ilaa 60kii dawladihi ahaa ilaa 90kii 2000 ilaa 2022 dawladda oo ka soo shaqeeyay caalamkan wax badan ka og dadkaas waa inaad arrintan Itoobiya iyo Masar iyo webiga Niil aad kala tashataa haddii ay ku diriraan Soomaaliya gudaheeda oo dagaalka laga soo raro Itoobiya iyo Masar oo la keeno Soomaaliya oo dagaalka la keeno Xamar Xaasi Maxamuudow arrintaas waxay noqonaysaa bilowgii Soomaaliya laba qayb loo kala qaybin lahaa qayb Itoobiya qaadato iyo qayb Kenya qaadato oo dagaalka hadda Itoobiya iyo Masar ay Soomaaliya iyo Xamar gudaheeda ku diriraan waxay noqonaysaa dalka Soomaaliya inuu holco oo baaba'o sidii warqad taraq lagu daray markuu holco oo dalkan burburo baaba'ana inta soo hartay waxay ku kala darayaan nimankan reer galbeedka ah iyo reer bariga haddii dagaalka saddexanta dhaco dhamaado Itoobiya Kenya u kala qaybinayaan haddii dagaal saddexaad u dhicin ee dagaalku ku koomo Itoobiya Masar kaliya oo Soomaaliya ku diriray marka laftigeeda waxay suurtagal noqonaysaa in dhulka Soomaaliya oo hadda anagu u naqaanay jamhuuriyadda Soomaaliya oo hadda la leeyahay bafar Soomaaliya laga sameeynaya laga soo bilaabo dameero joog ilaa ma iyo balad xaawo laynkaas ay Itoobiyaan ku soo raacayaan gudahay soo galayaan dhulkii Soomaaliya loo yaqaanay oo 88 ciidamada Itoobiya intii ay qabsadeen 78 ilaa 82 dib looga saaray xuduudihii hore oo isticmaalka dagaalkii 45 dhamaaday oo labaad meeyihii ay joogeen hal kala joogo ay yiraahdeen Maxamed Siyaad iyo Mingiste inay soo dhaafaan oo gudaha soo galaan oo jamhuuriyaddii dhulkeedii ay qayb ka qabsadaan sida Kenyaatuguba hadda ay jubbooyinka u qabsadeen ilaa 2011 cid ka saartana aysan jirin ay waliba ilaa marka u sii socdaan inay qaataan bad iyo biriba waxay noqonaysaa marka haddii dagaal Itoobiya Masar uu Xamar iyo ku dhex maro Kismaayo iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Boosaaso iyo Beledweyne iyo Jowhar iyo Gedo iyo Bay iyo Bakool hadduu ku dhex maro dagaalkaas iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo Buuhoodle iyo Galdogob Burca iyo Hargeysa waxay noqonaysaa Xasan Shiiqow wax dambo liiraha Soomaaliya oo dal ah ma jirayo Yuhuudiya Mareykanku waxay goynayaan Juba meesha la yiraahdo Somaliland bay goynayaan
waxayna u goynayaan ciidamadii China waxay fadhiyaan hadda Djibouti ay fadhiyaan ciidamadii Masaarida iyo Yahuudi iyo Imaaraadna waxay fadhiyaan jasiiradii yarta ahayd oo Soqodara ciidamo kale oo Masar iyo la sheegayo nimankan Imaaraadku waxay fadhiyaan cawlo meel u muuqata oo Puntlandia ba uu dajiyay nin kale Siciidin nimankii Xuutiyiinta ah oo Shiicada ah oo Iran iyo China Ruushku taageerayaan Sancay haystaan Sacuudiga iyo Imaaraadkuna waxay haystaan koonfurta Yemen oo anaga noo dhow oo baawmadu u muuqata Gulf of Eden bay haystaan gacanka cadmeed bay haystaan Imaaraadka iyo Sacuudigu oo Yahuudiya Mareykan ku saf ah iyo Masar la jira marka nimankan NATO oo reer galbeedku waxay xisaabinayaan Gulf of Eden adinka haysta Gulf of Eden adinka haysto waxa idin jooga nimankii ahaa Imaaraadka iyo Sacuudiga idin haya Soqodarana Yahuudiya waxa idin fadhiya Masar iyo Imaaraadka ciidamadoodii Puntlandina waxa idin fadhiya ciidamadii Masar iyo Imaaraadka Berbera qaata marka adinka NATO oo Yahuuda lagu daray Israa'iil iyo Mareykan iyo NATO dekada Berbera qaata marka Chinese-kii waxaad ka fadhidaan Berbera waxaad ka fadhidaan Soqodara waxaad ka fadhidaan Gulf of Eden gacanka cadmeed waxa u furan marka Ruushka iyo Chinese-ka waxa u furan Eritrea kaliya ayaa Red Sea iyo Badda Casayd uga furan Djibouti-na waa la wada joogaa marka China iyo Ruushku waxay haystaan dekadaha Eritrea Ruushkuna ma joogo Djibouti ma degana oo ciidamo base military kuma leh Chinese base ku laha marka waxay noqonaysaa Djibouti iyo Berbera iyo Puntland waa 3 Soqodara oo Yemen raacsan waa 4 Cadan Gulf of Eden waa 5 barood bay ka fadhiyaan oo hal midna waa wada fadhiyaan oo waa Djibouti 4na waxa fadhiya nimanka NATO reer galbeedka marka Chinese-kii Ruushku kaliya waxay haystaan oo Red Sea ka degan yihiin Eritrea sababkaasa ku kalifaya marka inay gooyaan Somaliland dhahan xasiq iyo xamar lagama xukumaye wadan madax banaan baan ku aqoonsanaynaa annaga Yahuuda iyo annaga Mareykanka ah Ingiriis iyo Faransiisna waa raacaya inta kale oo Talyaani iyo reer galbeedku iyo NATO dhan way raacayaan qoladan Kismaayana ayadana waxa la raacinayaa ama markaha lagu daro ama ilaa iyo Bu'aaliya Kismaayo Kenya lagu daraya Bay iyo Bakool iyo Gadana Ethiopia la raacinaya Hiiraan Ethiopia la raacinaya ama hadii la rabo ilaa iyo Jowhari waxa la raacinaya Ethiopia Galmudug ayadana waxa la raacinaya Ethiopia Buuhoodle iyo Burco awalba waxay ku yaaleen xuduuday ku yaaleen waxa mara xuduud beenaadka mara kuwaasna Ethiopia lagu daraya jigjiga la raacinaya qoladan Puntlandina ayaga iyo Hargeysa la isku darana waxa la oran ama Israac ama Puntland laftigeeda dawlad madax banaan baa laga dhigay oo qoladii ay oran jireen isku abtirsiyaan Cumaan baa lagu darin ama Yemen baa lagu darinba wax gacan kugu jiraya markaa ma jiraan xashiiqo bilowga marka Soomaali in la burburiyo oo reer galbeedku gobolo iyo tuulo iyo qabiil u kala qaybiyaan bilowgeedii iyo meesha ka bilaabi lahaayeen ayay noqonaysaa Ethiopia iyo Masar inay Soomaali gudaha xamar ku dagaalamaan hadda ka horna waan ka hadlay ma bil ka horba ma 2 bil ka horba waan ka hadlay
hadalkaygaas waxaa ka mid ahaa inaan iri si loola diriro Abiy Ahmed Tigreegiina loo soo celiyo maamulka Itoobiya ula wareegaan ninkan Eritrea haysto Asiyaas Afwerkina meesha looga qaado sidaas awgeed baa farmaajo meesha Mareykan uga qaaday deedna wuxuu rabaa inuu Mareykan xamar ka faltamo iyo Soomaaliya farmaajo ka qaaday xamar marka xamar ka bilow xabada Itoobiya iyo Abiy Ahmed ku bilow nimankan Tigreegiina xagga dhinaca kale ha ka soo galeen nooradka ha ka soo galeen markii ninka la yiraahdo Abiy Ahmed ay xabadu si fiican ugu bilaabato dhanka Soomaaliya dhanka Tigreega Suudaan iyo Masar oo wada socdana dhinacaas kale ha ka soo galeen sida awgeed dagaalka hadda wuxuu ku socdaa Abiy Ahmed meesha in xabad looga qaado maadaama kii hore oo Tigreega ahaa wax looga qaadi waayo oo Tigreega ka adkaaday saaxiibadiisna ay caawiyeen angalka markuu adkaaday oo taatikadii dagaalka ku adkaaday waxaa la alifay in farmaajo laga qaado madaxweynaha Soomaaliya xabadana xamar laga soo bilaabay ee Soomaaliya markay aadisaba ku dhawaato in haddana la soo ababulo Tigreegi oo dhan soo qabsada wixii nooradka dhan soo qabsada masaarida iyo Suudaan oo socdana xagga soo qabsada Abiy Ahmed markaas laga qabsado meesha marka waxay haystaan Soomaaliya iyo Itoobiya Eritrea marka fariirada lagu yeeriyo fariirada biixda hatta fariirada miigta ma gacanta biixo fariiradeeda Asiyaas lagu yeerin Asiyaasna nis dhiba ma oo oday 70 jir oo 20 jir ku noqday jabhad oo 50 sano jabhadeynay in la dilo iyo in la inqilaabo iyo inuu Ruushka China inta u yeerto halkaas marka la isku arko dagaal reer bari iyo reer galbeed oo markaas la qarxaan Eritrea iyo Djibouti iyo Puntland iyo Somaliland ilaa Yemen intaas la qarxado Iran dagaalka ay xaq soo gasho Ruushka iyo China soo galaan Suuriya la soo maro Iraq la soo maro Sacuudiga la soo maro Yemen marka la yimaado waxa soo dhan baa silsiladaas Xashi Maxamuud isku xirxiran marka aniga iyo wixii Soomaali igu fikir ah waxaan qabnaa Mareykan iyo reer galbeed waxay kugu soo rareen dagaalka oo xamar u keeneen Itoobiya Masar in Soomaaliya dagaal laga bilaabo inay tahay magaca Soomaali wax la yiraahdo in la suuliyo oo caalamka laga saaro oo laga tirtiro Itoobiya Kenya ay qaataan meeshii laga bilaabi lahaa bartii socodka laga bilaabi lahaa inay tahay ayaa aniga ii muuqata haday marka saas tahay waxaan ku leeyahay ha ku fuudaan arinta Itoobiya iyo Masar Xashi Maxamuud iyo xamar oo ku dagaalamaan iyo Soomaaliya gudaheeda oo xabad ka bilaabato dad arintaas yaqaana go'aan sax ka qaadan kara oo tilmaamahoodii hore aan kugu sheegay dadka la tasho caalamkuna dagaalka saddexaad isku diyaarinayay Xashi Maxamuud dalka Soomaaliya yiraahdo meeshuu aadi lahaa waa shaqo culus oo adiga ku taala adaana soo doontay markii labaad marka bal go'aamada waa weyn oo dalkan ama khayr u horseedi karta ama shar u horseedi karta bal ha ku fuudan hana ku degdegin dadan ahlu ahayna ha kala tashan shacabka Soomaaliyeed caaw intaasay noo joogaysaa intaas aan ku darsaday oo tala bixin ah oo shacabka Soomaaliyeedna u iftiimin ah madaxweyne Xashi Maxamuudna u iftiimin ah khayrka Allahna waafajiyo diin oday ahaan muxuu yiri meeshii la igu tashaday Ilaahay soo mu joogin kadib Ilaahay qolof buu gaf ku siiyay wixii qaniini lahaana qolof birka adag bay qaniineen oo Ilaahay ku habiyay bal marka qolofkaas diinka oo kale Allahna saaro oo wixii sharna la maagan ama dalkanaga inay tirtiraan ama diintana tirtiraan ama shacabkanaga magac Soomaaliyeed tirtiraan ama magacanaga Soomaali suuliyaan Ilaahay qolofkii diinka saaray oo kale mid ka adag Allahna naga saaro annaga Soomaali ana
meeshana la ka soo galay iyo weak pointiska naga iyo meeshan ugu liidano waa annaga in intana la kala qaybiyo markaa sidaana laku xukumo waa qaybi oo xukun divide and rule wadada loo marano loo qaadana waa qabyaalad wax la yiraahdo waa 4.5 wax la yiraahdo waa wax reer hebel la yiraahdo waana la xiir la yahay ila 60kii arinta waa la xiir la yahay SWL ba ugu dambeysay wax qabyaalad xira oo inta meel ku duuduuba oo god ku rida lugta ka saara afka nimanka SWL ba u dambeysay SWL na Talyaani ba ka raayay baarlamaankiina ka reebay qolo asagu lacag siiyay baarlamaan ka dhigtay kitaabkii quraankaana daaqad ka saaray kodisha binala doguweeradii u taalay Roma inta u soo qaaday xamar u keenay halkaas ku baabaaday halgankii SWL weli ma soo bixin Soomaali kale oo sidii SWL inta qabyaalada weerar ku qaada oo god ku rida cagta ka saarta afka Soomaali cadaalaha ka shaqeeya odayaasha intaan la sheekaysanayay oo qabiilooyinkii taariikhda ku qorayana waxa la ii sheegay arinta SWL ka saldhigeedu wuxuu ahaa culumadii hore oo Soomaalida marka waxa la oran karaa culumadii hore oo Soomaalidu waxay ka fiicnaayeen kuwan hadda firqada iyo masaajidka iyo qabiilka u kala go'ay ku soo dhamaaday lacag dollarka Mareykanka iyo jago kursi si ku hesha aakhiriya adduun bay tafaraha ka qaaday diintii islaamka oo ay barteenna ku bedesheen dollar iyo kursi madaxweyne aan Prime-Minister halkaas marka shacabkii ku baaba'ay halkaas diintii ku baaba'day halkaas dalkii Soomaaliya ku baaba'ay marka meeshana la ka soo galay sida odayaashaas ii sheegeen waa dhanka culumada SWL tilaabo kastoo qaadayaan sida odayaasha ii sheegeen culumada ayaa u laqimi jiray oo u sheegi jiray oo carabka ugu tiri jiray wixii culumada dhahan bay ku shaqeyn jireen laakiin hadda culumo la aado waxa u dambeeyay Sheekh Sariif Cabdinuur iyo Sheekh Maxamed Cali iyo Sheekh Umar Faaruq aad baa u maasantii shacabka Soomaaliyeed wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuh